dhamaan madaxda wasiirada waa goor dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka raalli gelinaynaa, si mug iyo miisaanla idinka raalli gelinaynaa. Anigoo afka ku hadlaya wafdiga aad ceedda taagantiin, waqtiga badan eedna sugteen, inta badan ee noo sabirteen, aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa. Waa gobonnimadii sharaftii cisigii lagu yaqaanay reebale gubadle iyo gobolka Hawd. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah. Laydin kala sheegi maayo wafdiga in badan baa lagu celceliyey, ujeeddadan u soconana in badan baa lagu celceliyey. Maanta waa isniin, isniintaa isniinteeda ayaynu codka ku ridaynaa. Waxa wax inoo taraya oo guusha iyo cadceedda iyo ifadka aagelisteen aynu ku guulaysanaynaa, marka codka ku hubsataan calanka labada midab leh ee huruudiya greenka ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo xukuumaddeenna marka ku ridaan, maalintaasay guuli noo tahay, maalintaasaynu guulaysanaynaa. Isu sheegi mayno, horta hoostaan iska yidhi goor dhoweyto gobolkani nasiib badanaa, alla nasiib badanaa. Aad iyo aad baa u nasiib badantiin, waxaa ku nasiib badantiin laba ninoo idin yaqaana halkan in badan raadkoodu maray, seexday, ka soo toosay, wax la cunay, sidaa roodi sheegaysay ayaa isukiin bedelaya. Markaa nasiibaa dheertiin gobollada kale ayaa dheertiin gobolka Hawd. Maalintii lagu dhawaaqay gobolkan, raggii dabada ka riixayay ee ku dhawaaqistiisa lahaa madaxweyne Siraya ka mid buu ahaa Muuse Biixi Cabdi, khudbaddu halkaa ka jeediya waa ogeydeen. Maantana kuwii baa liidhka idin haya. Waxaa yara jira sidii wasiir Cali Shoombe safiirkeenu uu sheegay, waxaa jira xagga horumarkee gobolka, maayarkuna wuu taataabtay. Maanta gobolka Hawd 17 mashruuc oo labadaa rii ka mid yihiin. Riiggaa imika yaalla balli gubadle gumur yaalla banka iyo riigga gumareed, hadday tahay saliibada, hadday tahay gas house-ka, hadday tahay station police-ka, hadday tahay saddexda wasaaradood xarumaha ka sameeyey, ma tiri karno gobolka Hawd deegaan ahaan. Inta digreeta madaxweyne ku magacaabanay maanta waa 22, taariikhda weligeed 22 maynu arag digreeto oo wasiirre leh, agaasimayaal guud, hay-ado madax bannaan. Waa taariikh cusub oo aanay hore u dhicin. Haddaynu iminka codkeenna mar labaad ku hubsatana way islabalaabaysaa una la socda, taasumaa labalaabmaysa insha allah. Waxaa halkan idin ku yimaadaa niman aynu limaadeernay, odayaal waaweyn oo hore annaga nagu yidhi kulmiye oo kulmiye nagu hagay. Waxaa ka mid a Cabdi Haybe, waxaa ka mid a Cabdilqaadir Jirdiye, waxaa ka mid a Cabdilaahi Jawaan, waxaa ka mid a Maxamed Warsame, waxaa ka mid a Siciid Daahir, waxaa ka mid a Nanac. Waa odayaal waaweyn runtii oo waqtigii tusbaxa ku jira iyo markii masaajidada la gelayay, waa odayaasheenni waaweynaa. Iyagaa xisbigan kulmiye aasaaskiisa lahaa waa Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ah. Intuba wasiirrey soo mareen, bal Ilaahay baan idinku dhaarshee, wuxuu ahaa ilaa 22 sannadood 17 sannadood buu Cabdilqaadir Jirdiye ayuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Maanta ha soo baxo waxa u sheegto gobolka Hawd, bal barkad biyo ah anigoo 8 bilood magacaawnaa ayaad ogtiin waxaan ka qabtay ilaa iyo balli gubadle, hadday tahay qaxoontii, hadday tahay wax, waa 8 bilood ka 13 sannadood joogay ee aan maanta wax u sheeganay. Markuu idii yimaada muxuu idiin sheegayaa? Muxuu idiin sheegayaa maanta marku socdo? Waa ogeydeen Xuseen Axmed Caydi, wasiirkii ugu muddada dheeraa ee dowladda kulmiyo ahaa, golaha dhexe iyo golaha fulintaba uu ku jiray, waa ogeydeen sibirkii halkaa ka noqday. Meel jahaad, meel jahaad, waa kan jahaad beeraana barqaatigiisu fogeeyaa. Sibirkii loo keenay xabsiga balli gubadle wasiirkii la noqday buu ahaa Xuseena. Waanu ognay barqaatigiina waan haystaa, ayidhi see loo geeyaa. Cabdi Haybe
waynoogay wax calaamada waxaynu ka haynaa MCH ka yare gumar baynu ka haynaa wuxuu joogay dhowr iyo toban sanadood isla uu siyaasadda ku soo jiray waa oday weyn oo ixtiraamayn u hayno waxa ka waraysan Cabdullaahi Xaaji Cumar anigoo agaasimo waaxeed wasiiraha 49kii waqtigu tusbaxa qaadan la masaajid galila waa odayaasheennii kulmiyana way ahaayeen wax qabadkooduna halkan kama muuqdo waxaynu maanta ku bedelanno waynu haysanaa Cabdullaahi Jawaan Khadar Xaaji Yuusuf baan ku bedelayaa waa khadar yar waa nin dhalinyaro ah waa nin wax badan ka qabtay tacliinta Soomaaliland waa wasiirka dhaqanka de in la nasiiyo soo xaqu ma laha Cabdullaahi khadar inuu hoggaamiye diyaar ma u nahay laa ilaaha illallah waxaan ku bedelayaa waa kan Cali Shoonba halkani jooga Axmed Daraja ay jooga waxay jooga Cali Maaxba jooga isagana waxaynu leenahay iska naso Xuseenow dhalinyaradaasaa timi soo kuwan kuma bedelano soo adiga minaa iska naso dhalinyarada gobolka hawl imise tuulaha hoos imaada balli gobolle ninka Maxamed Warsamo la yiraahdo isagana ilmaadeen neerkane UN-ta ka soo ritaayaray dee dabadihii iyo gaaladii baa tiri waar iska nasta marka inay rabshadii noola yimaadaan miyaynu yeelaa Cali Shoonba halkan ii jooga Axmed Daraja ii jooga waxaynu ku bedelaynaa Liibaan baa halkan ii jooga niman dhalinyaro ah oo Buraala halkan ii jooga nimanka aynu ku bedelayna waa niman energy leh Buraala waa ka haysaa sumcadiisa iyo sharaftiisa isagana maanta maayar wanaagsan baynu haysanaa maayar guri baynu haysanaa maalin aynu ma joogno maalin aynu calan yaro binkiya qaadano ma joogno maanta kaas aynu garanaynaa ku abtirinaynaa garanaynaa cidda wada iyo waxay gudaan iyo waxay galaan oday UN-ta ka soo ritaayaray iyo mid Mareykan ka yimid iyo oday hore shaqo u hayo daalay kuwaasi innaga maaha falaysa innaga innagama mid maaha innaga shaqadeenna kuma jirno xisbigeenna aynu maanta saarnaa culayska insha Allah soo iskuma raacno soo kulmiye ma taageerno soo Muuse Biixi Cabdi ma taageerno soo codka isaga ma siino soo ma soo saarno.